ciyaartooyga kubadda cagta adduunka tinki weynaa italyaani ahaana caruurta africa ayuu caawinayaa aad iyo aad weliba waxaan haynaa falaqayn kale oo ku saabsan saddex gool dheeray harikayna quudiyo marka booskiisa ayaa loo celiyey qarankeena waxaa u malaysaa in lagataasna waxaa usoo muriya anigaagana soo dhighaaye balniyow aan dhegeysanay waay xilma leedahaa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 a
وروح سمعنا ما دكتي بي بيسلين ما وانتارنا إن سلادي إنه تكلنا إن يقولي كلمة شرنا إيه ها أخذها هيا اللي بدنا قالوا بس وضعنا هيا لك وليو ترفي عبر فيك والله ليو بي بيسلا خاين وصار يقولي سلادي إنه تكلنا بس وضعنا نوضل عبيب سيدي نوضل aad iyo aad waliba waxaan haynaa falaqeyn kale oo ku saabsan een ciyaaraha dhacay Liverpool oo horyaalka si ay jisatay iyo waliba warar kale laakiin aad u mastaabidan abaalmarinta Ballon d'Or ayaa caawa lagu dhawaaqi doonaa waxaana markaas jirtaa in xaflad qiimo leh ay ka socoto een magaalada Paris xafladaasi oo markaas ku aadan in markaas lagu dhawaaqo abaalmarintaasi ciyaartoyda sharaxan waxa ka mid ah een xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Liverpool Van Dijk kaasi oo markaasi noqon doona haduu ku guuleysto abaalmarintaas ah maad ورشروعو بي بي سي دبي موغنيو مكلابدا مكلايدا مسكين تيغي بنيو وانيو واني كبي موغنيو ايغتكنيو نمرين ايماشنيو